kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay muujin ka geeyeen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa soo ifbaxay xildhibaano fikirkaasi dib ugu laabtay waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan Shaacir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in uu ku degdegay muujinka ka dhanka ah Farmaajo anigoo ah xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan Shaacir waxaan halkan ka cadeynayaa maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 12-aad 2017 in aan dib ugu laabtay muushinkii aan saxeexay 3 bisha ka hor oo aan ku degdegay weligoo ah sababtoo ah markii aan fiiriyey duruufta adag oo dalku ku sugan yahay dhinac walba dhanka amniga dhanka dhaqaalaha dhanka siyaasadda markii aan qiimeeyey qalbi wanaagga madaxweynaha iyo dadaalka dheeraadka ah uu ugu jiro xalinta dhibaatada dabada dheeraatay ee Soomaaliya markii aan qiimeeyey wadciga dalka uu ku jiro markii aan arkay dadaalka madaxweynaha uu la dhabar jabinayo markii aan arkay in dalkan uu ku soo duulay cadow dibadda iyo gudaha markii aan garwaaqsaday inuu dalkan u baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo wadahadal iyo iskaashi laba u go'aansaday iyadoo cidna igu kalifay markii horena haddana cidna aysan ugu qasbin in aan mooshinka ka baxo ama dib aan ugu laabto anoo sheegaya sababaha aan kor ku soo xusay iyo sababo kale oo soo saara waxaan kaloo ka codsanayaa xildhibaanada jaalkayga ah saaxiibaday ah walaalay ah oo colleagueskayga ah oo aan ka wada tirsannahay qaarna baarlamaanka 9-aad aan ka wada tirsaneen qaarna aan ku wada jira baarlamaanka 10-aad in saxiixa mooshinka ay ka laabtaan waayo maanta mooshin dalkan dan uguma jirto faa'iidana uguma jirto xamaasad qofku waa qaadi kartaa qalad waa dhici karaa laakiin wax walba oo soomaali dhexyaala soomaali soomaali baa iskale waxay ku fiican tahay annaga inaan ka wada hadalno aan ka wada xaajoono marka waxaan ka codsanayaa alla dartiis iyo ayagoo fiirinaya dalka iyo dadka in ay u turaan ummaddan soomaaliyeed oo dhibaataysan dowladdan cusub ee halka sano jirteenha ay siiyaan iyadii hogaamiyaashooda fursad ay ku shaqeeyaan shaki la-aan waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda in dadkii cabasho tirsanaya ama dadkii tirsanaya maaragtay wadsaceeba waxay tabanayaan dadka ama xildhibaanada ama shacbiga in la furo wax la yidhaahdo dialogue ama wax la yidhaahdo national reconciliation oo dadka la wada hadlo waayo aan wada hadalno waa aan heshiino waxaan ku celinayaa aan ku adkeynayaa in maanta dalkan uusan motion u baahnayn in dalkan maanta uu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed in madaxweynihii hore loo kaadiyey 4 sano kadib xilkiisa uu dhammaystay in guul horbaad in madaxweynaha la siiyo fursad uu ku shaqeeyo oo howlihiisana uu ku dhammaystay madaxweynaha waxaa ka muuqata sida runtii qalbi wanaag madaxweynaha waxaa ka muuqda runtii niyadsami aada u weyn oo runtii aan la koobi karin waxaasoo dhan iyadoo la fiirinayo waxaa kasii muhiimsan dhacdooyinkii dhacay oo weli maskaxdeenna ka yiiraya dhiiggii dhulka ku daatay oo weli qoyan dhacdooyinkii dhacay waa la socotaan 24 iyo tii kale meesha zobe ee dhacdooyinka ka dhacay ii sheegay hoteelkii ii sheegay nasablo 2 weli madaxeena ayay ka buuxayaan waxaasoo dhan anagu arkayna marka iyo dhibaatada dalka uu soo maray iyo inaana cadowga gudaha iyo dibaddaba aysnaysan naga faa'iidaysanin oo qaladaasi yaroo siyaasadeed iyo xukun jaceyl iyo dana jaceyl inaysan danayn u baabayn amaasintii Yeah, man.